garaadka istiidanow anigu gabadh baan ahay haddaad igadoomisaan hankaygu markuu gobolmo xageen u gayoonaya intaa galbiyo dhigee waxaan goleeyay hun ragow ku raacad fasheen hadmaad ka garaabaysaan intaad gashi soo dudaan intaad godob soo gasheen go'ii nacolaysataan gurboodkiiyo maatidiiyo haweenka maxaa u gubtaan maxaad gabankay dhalaan aabbihi gaarka u ahaa midkay guur soo bideen gayaanka ka soo xusheen gabaadka intii ahayd maxaad uga gowracdaan hankooda intaad gubtaan asayada ku geejisaan ilayska guryihii lahaa maxaad gudcurka u dhigteen agoon gaajaysan iyo ablaawaha goosanka gawaanka maxaa u tahay waxaad ka mid tahay hablaha agwaanada yacnii maadaama darka saxaalka taagan oo kale ma jiraan wax maasooyinoodo aad ka tirisa oo kale walaal horta xaaladaha qaar baa ku aaminsiinayo inaad wax ka hadashoba aan ku habboonayn labadaadan gamcood markay islaynayaan waxaad u kala sheegtaa ma jirto colaada soomaalida dhex taalaana ama tan iminka taagan ha noqoto ama kuwii soo dhici jiray ha noqdee ama meel kastii ka taagan tahay soomaali inay islayso guul ku jirtaa ma jirto waxaad arkaysaa dad waaweyn waan guuleysanay ama sidanba cidanba adkaati waxaale no sida caadiga marka loo fikiro soomaalidu inay islayso haddayna xataa mar iska reebin wax guul la yidhaahdo dagaalkooda ku marka ku dhex jira ma jiraan marka qofka intaa u arkayo waxyaalaha dhacayo kale horta mararka qaar sugaantiyadaaba ku diidaysa ku odhanaysa waxbaha iga odhanan waxaase jirtaa tix yaro gurdaraac la yidhaahdo oo imanka intaan barnaamijkan sameynay aan budnay aan markaa ugu talagalay inaan barnaamijkan ka qayb qaadan tixdan gurdaraaca waxay la hadlaysaa inta badan markay colaado dhacaan waxaa la kala bartaa dadka dagaaladu dagaalka ku jira ama dadkii mushkiladu haysato iyaga caadifada iyo inay wax yidhaahdaan iyo inay halgamaan iyo inay khalad iyo sax kay doonaan ku taagnaadaan laakiin waxaa jira dad kale oo iyagu meelo nabada jooga laakiin colaadahuriya ha imika waad arkaysaa social media halka ugu badan colaada laga istaadho waa halka ugu badan in mushkiladu ka dhacdo beenaha been abuurka waxyaalaha loo ekeysiinaya runta waxyaalaha balaayada sii horanaya wuxoo dhan halkaas bay yaalaan dadka waxaa sameynaya waa dad ama dibadda jooga ama dalka gudihiisa meelo kaleoo nabada layd markaa iyaga ku qaadanaya marka dadkaasoo kale xiliyadaa waa la isbartaa oo waxaa dadka ka hadha yani taariikh bay isqoraysa oo waxaan maanta dhacayaa berito hore taariikh bay isku bedelayaan laga sheekeyn doono marka dadka inta hore xaggaa way la yara taabanaysaa waxay kaloo sheegaysaa dadkan soomaalidu 12 calano kale kaana hadday qaadato ama hadday diirar kala dhisato inay soomaalidii un yihiin dhulkan halkan ilaahay baa ina dhigay ilaahay baa inagu beeray waxaan isku nahayna ilaahay baa inaga dhigay marka hadday 9 dowlad xataa kala samaysano caqligal maaha soomaalidu inay kala go-do ama inay kala tagto oo soomaalinimadii baa meesha taalla marka waxay ka sheekeynaysaa intaasun bay sheegaysaa inay dad dee jir qura unahayo soomaalinimadaasun dowladnimada iyo fikrada siyaasaduhu iyagu waa wax gaara waxay odhanaysaa afkaagu yadaanu gurin marbuu gabay kaa xidhmaa tixduu kaa gaabsadaan shinkeedu markuu galaa murtida garof loo culaa yadoon geeloodu dhalin adaa gaawo u sitay qofkii mala goobayow haddii godobtaadu taal gundaha halka taagan tahay yacni adiga ay mushkiladaadu tahay gundaha halka taagan tahay run baad ku gumaynaysaa geeraarku muxuu taraa haddaad laba qofoo saan isku soo horjeedaad xaggan gabay ku tiriso gabaygaas adigana biri taariikhdun buu kuu gelayaa waa gabaygaad colaada kaga qayb qaadatay colaadiina aduunbay dee kudu taallay waxba meel fogkamaatigan filaa gurdan raacaye garaadka qofkii lahow gowskiiyo labadiisa daan intuu gooluhu isbaday hadday isgariifayaan midkii gardaroonayaa garowsha haddaanu bixin gunaadka haddaanu dhayin miyaad kala guri kartaan dhexdooda intaad gashaan miyaad kala goyn kartaan waxaan kala gaabsanayn guhaad isku diidi karin geedigu jeer kala fogayn guryaha loo qaybin karin dadkii isu gooshi jiray dadkii isu guuri jiray guunyada wada daaqsan jiray guryihii isu muuqan jiray dantii isku guud furnayd oo dhinac walbo la eego waatan waa dantoodii lama kala gurayo dantii isku guud furnayd dhaleeya u gaar ahayd garbii isdardhaari jiray dadkii kala guursan jiray gayaanka dadkii ahaa markay iskacloonayaan dadkii isu goohi jiray haddii guluf soo dhex galo gacmaha aan kala go-ayn haddii guluf soo dhex galo hadday isu goodiyaan ama isku gumaadayaan hadday geed dheer sulaan xalkooda gulaalayaan dulmiga ay kala galeen hadday go-a saarayaan runbay isu geynaysay miyay kala guurayaan wax kastoo isku sameeyaan ma kala tagayaan ha geeyigan labadiisa dacaal iyagu gogoshow yahee miyay ka geyoonayaan inay ku gabood falaan miyay birti goynaysaa biyuhu gowdhgowdhayaan waxay gacal soo noqdeen miyay gobi dayrisaa guyaal samihi taxna
انتا قلبي يوديك وحانو قولي يهون رقو قرعات فشين حدماتك قرابي سان كانو انتا افكي قبردون بين ديكو هالي ناونو وحيكا سوغاري انتا قلبي يوديك وحانو قولي يهون رقو قرعات فشين حدماتك قرابي سان انتا تكشي سو دودان انتا تقدب سو قشين قوئي نعو اللي ستان قربوتك يوم اتدي يهوينك محو قبتان محاد قبن كي دالان ابي قاركو وها متكي قور سو بدين mid kay guur soo bideen gayaanka ka soo xusheen gabaadka intii ahayd maxaad ugu gowracdan intii ugu dhawayday gabaadka intii ahayd maxaad ugu gowracdan hankooda intaad gubtaan asayda ku geejisan ilayska guriyi lahaa maxaad ku curka u dhigteen agoon gaajaysan iyo ablaawaha goosanka gawaanka maxaad u tubteen wa resultiga uu leeyahay dagaalku hadhu toore agoon iyo guri madow iyo asay iyo waxyaalahaas wax laga dhaxlo weeyaan wuxuu inta badan dawa kuwana way xanu tumarku bay ku soo noqonay maxaad gabadhii kacdiye intii gabaneega jiray naxliga ugu guud farteen maxaad kacaltooyadii gunnimo ugu doorisayeen wagaankii guudkiina xilki ahaa maxaad u gulaalaysaan sidii guuluhu ku faray maxaad uga gaabiseen maxaad gacantiina midig godmaha ugu qaadateen gamuurka markay noqdaan maxaad ugu nuucdeen qoraan waxba laga qaban karin intii dhamaatay dhamaatay kii hal door ahaa kii wanaagsanaa inankii dhalinyarada soo kacayay intaasiba gooray maqan tahay opposition koodii banaayo dabeysha ka soo galeyso ayaa hadhow toola nabadgelyo iyo maxaa xalala deedaya maxaad gacmihiina midig gudmaa ugu qaadateen gamuurka markay noqdaan maxaad ugu nuucdaan garoonsha wixii mudnaa golaha loo xari jiray maxaa gabiga u soo dhaan haweenka gafay ku tahay inaad isku guud cuntaan iyana gocashay qabaan galeefta sukeeyihii iyo markaad isku meynaysaan galeefta sukeeyihii warmaad isku goynaysaan galiiliyay nagu yihiin gaboodli ivan qaxnaa gafkiinan eersanaa ilmada gobolaha ku tiri garaadka istiidanow anigu gabadh baan ahee haddaad igodoomisaan hankaygu markuu goblamo xageen u gayoonaya iimaanku hadduu ku gabo wanaagu hadduu gedmado islaamku islaamnimada gudhee wadaage isgoynayaa gunbay caadee tihee garqaada haddaad nacdaan haddaad gudmurqayshataan qurgooye haddaad rabtaan dhulkaad ku dulgoynaysaan gariirka inuu ruxmiyo inuu gilgilaa u dhow naftaad ku dulgoynaysaan waa hal naf oo keliya buu ilaahay ku sheegay in adduunko dhan la wada laayay ay lamid tahay haddaydaan kala gurmayn maxaad isu gaasirtaan maxaad gafka ruux lahaa gunnimo ula qaybsataan gunaadka halkii lahayd maxaa loo geesmaraa maxaa geedkay lahayd gartiina u dhaafiseen yacnii idinkoo wada hadal iyo wax ku goyn lahaa maxaad qoryaa u qaadateen xil baa gabaygay faree waxay gobadaydu tahay guudkiina ducaan sulee gargaar weynaha ka helaa ibliisku garkuu xuriyo rabow xadhigii go-aa allow gogo shiiblayd soomaali u gaar ahayd golihii lagu baani jiray garaadku hogaamin jiray dir gartiina intaad dhigtaan samaanku guddoonsataan markuu gacanqaad ku dhaco guushiina intii jeclayd allow farxad gaadiyaan anaan geeraar tirshaa intuu taariikhdu galo guyaal adkaydsataan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس ما عم كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها